dagaalada muslimiintu ay galaan iyo dagaalada gaaladu galaan way kala duwan yihiin. Muslimiintu dagaaladii ku jiraan waa dagaalo qiyam iyo akhlaaq iyo diin la ilaaliyo waa. Meesha gaaladu waxay arkaan bacagta marinayaan dumar iyo caruur iyo wax walba. Dhowrkii beri ee tagay, 4,000 ma aha kiilo ma aha, 4,000 ka badan oo waxyaalaha qarxa ah ayay Israa'iil ku garacday Gaza. ka warran dumarka meesha ku dhintay iyo caruurtu 700 waa ka badan yihiin. Hadi Israa'iil waa Mareykan, waa reer galbeed. U fiirso suurada markaad aragto qaatimkee madow ee saa u taala oo aad garab dhigto mujaahidiintu markay Israa'iil galeen, seebay ula dhaqmeen dumarka iyo caruurta. 70 iyagoo dulmanaa, hooyooyinkood la laayay, walaalahood la laayay, cuntadii laga gooyay, cabitaan laga gooyay, dhinac walba laga taagan yahay, nolosha loo diiday oo xanaaqsan. Haddana maca dalika markay dumarkii iyo caruurtii reer bani Israa'iil u tageen, miyay laayeen? War miyay laayeen? Maya. Xataa sawirro been ah oo Israa'iil intay samaysay ay baydan ku qarciyeen baydan madaxweynaha Mareykanka oo uu iska hadlay isagoo waxba hubsanin, markii dambe Mareykanku waxay yidhaahdeen waxaan hubsanay sawiradaasi inay been ahayn, caruur la gowracayo, xamaas gowracayso, waxba inayna ka jirin baan ogaanay. Wax jira maaha, madaxweynuhu hadalka waa ku qaldan. Waa ruu fiirsada haweeney, 2 ilmood bay wadataa, 2 gacmood bay ku kala wadaa, maxmuus ahaan bay u qabteen. Markay qabteen waxay arkeen islaantan la daalaa dhacaysa 2 ilmood. Mid bay ka qaadeen, mid baa tun ka saaray oo ilmihii wada, iyadana tii kale kii kale wada. Ma aha waxay iyagu sheegayaan xamaas ma aha, mujaahidiintana ma aha, waxa sheegaya waa haweenaydii lafteeda warbaahinta ka hadlaysa. Waxay leedahay way ila qaadeen, ilmihii buu mid halkan saaray, kii kalena anigaa wada. Waxoogaa markay ii wadeen bay waxay ku yidhaahdeen, annaga muslimiin baan nahay, diintanaduna nooma ogola inaan dumarka iyo caruurta laynaha argagixin. Marana way isiiyeen bay tiro, waxay ku yidhaahdeen jirkaaga ku astur, way ikaraameeyeen bay tiri, marada jirkaaga ku astur. Kadibna way isii daayeen, way soo raaceen gurigayga agtiisa markaan joogay, iga hadheen oo yidhaahdeen gurigaaga aad. Halkaa markaan marayo ayaa haddana koox kaloo iyagii oo yaacaysa isoo agmartay. Markaasaan meel buurin ah ama meel taaga hoostiisaan aniga 2 ilmood ku gabannay, wayna arkaan bay tiri, nomayna soo leexanin, horey bay u socdeen. Aniga 2 ilmood oo soconaa guriga nagii nabad ugu soo noqonay bay tiri. Ilaahay baan idinku dhaariyey, been ma aha, munaafaqnimana ma aha, iska yeelyeelna ma aha, sheegashada reer galbeedka iyo Israa'iilna ma aha. Hadii xaqiiqatu lislaam, nabigeenna wuxuu inay yidhi sallallahu alayhi wasallam, haddaad dagaalamaysaan dumar hadilina, dumar hadilina, ciyaal hadilina, dad birmagadaya hadilina, mahmaa culays haysto waxay ilaalinayaan taasa insaaniya, qiyamka bini aadamka ee diintu la timitaa iyadaa.